asalaamu As calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wacano wanaagsanidlahaantiibadaawadayaal meel kastaoo dunida daafeega nagala socotaambaah kusoo dhawaada warkeegii habeenimo iyo qodobada warka uga doorkaron r t d ayaa abaalmarin gudoonsiisay dalkii ku guuleystay barnaamijkii tartanka ahbaterjn dowlada greega ayaa xakameysay dabkii ka holcamayay dalkaasi greega kuwaas waxay haayeen qodobadii warka ugu door karoona iminkana isagiiyo faahfaasan bismillaahi raxmaani raxiim madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geeli ayaa dhambaal tacsiya u diray dhigiisa dalka coll divoir alasan watara kadib geerida ku timid madaxweynihii hore ee dalkaasi enri conan bidi nabaalkaasi ayaa u ku xuosay madaxweynaha jamhuuriyadda in shacabka iyo dowladda jabuuti ay la qeybtameyso murugada dalkaasi ee marxum enri conan waxa uu ahaa shaqhsi siyaasi ah oo in badan kasoo shaqeeyay danaha dalkaasi islamarkaasina ka tegay taariikh farabadan oo ay ka dhexlaan kuwa ka dambeeya waxa uu ku geeriyo isagay daadiisu tahay sagaal iyo siddeetan jir magaalada abidjon isagoo soo afmeeray howlo shaqo oo dheeriya waxaana uu hore u ahaan jiray wasiirkii wasiir buu soo maray safiir buu ahaa madaxweynaha qaran dalkaasi buu ahaa inta badanna waxa ku guuleystay inuu noqdo madaxda xisbiga dimoqraadiade col divoir waxaana uu ahaa siyaasi heel dheer iyadoo hormood ay ka tahay uu ka yahay wasiirka warfaafinta qaabilsana boosaiyo warisgaarsiinta mudane radwaan cabdilaahi badon hodheelka weyne balas kambeski ayaa maanta ka qabsoomay xaflad lagu soo gabagabeeyey barnaamijka tartanka ahaa ee socday muddo bil ah waa todobaaaaanki juun ilaa iyo maantoaayd ilaa oobaki juuye barnaamijkaasi oo ku baxayay luqada faransiiska ayaa ahaa mid lagu tartamayay taariikhdii dalka oo marwalba laba kooxood oo ka kala socda laamaha kala duwan maaadwaxaana maanta uu ahaa maalintii la guddoonsiinayay abaalmarinta iyo hadiyadda ciddii ku guuleysatay barnaamijkaasi taaba galay ee isagu halkaasi la guddoonsiiyay toddoba kooxood hadiyado waxaana kasoo shaqeeyay iskuna soo duuwa riday madaxda sare ee r t d iyo shaqaalahu xil saarnaa habsamiyo qabsoomida barnaamijkani xiisaha lahaa ee isagu dib loogu malicsanayay taariikhda dalkeena iyo halyeyadii naftooda u huray si xornimada aanu hanano hadaba munaasabadaasyada ah waxauu joogay agaasimaha guuda golaha radio ee telfisnka jamhuuriyada jabuuti mudane aadan cabdi jaamac mas-uuliyiintasarer t d agaasimaha boosta jabuuti agaasimaha ar jabuuti mas-uuliyiika kala socda xafiisyada dowlada ayaa kasoo qeyb gashay xaflada neerka sare ah و كاسيدة كتومي هسا كدوني دا تدابا دا كوحي دا كقول استبرنا كني لقوم قعدري بعد تدبي اللي بعد كتشون كارين توجو رئيس السوت عن كوحي بس إيماروش برنا كن ارتدي واحد ديني وري أحمد حمد أو كم قعدري وري أحمد بودي أو سوونا شجعين برنا كني سدوا كل هذا عدو كتلة جرتوا هنا دقاجين تبرنا كاسي أو سوونا جيب تالن أو تدوينها اللوجو باقيا agaasimaha r t d o halkaasi khudbad ballaadhan ka jeediyay waxau ku xog waramay heedalkii loogalay hirgelinta barnaamijkan isaga oo dib loogu miliecsanaya taariikhda dalkeenna khadiir gedi ayaainoo seegay khudbadii agaasimaha guud r tdfarxad iyo sharaf weyn ayay ii tahay in aan maanta inigala qeyb qaato xafladda abaalmarinta kooxihii ku soo baxay tartankii barnaamijkii loogu magacdaray batly toddoba iyo labaatanka juun ee wax layska weydiinayey taariikhda dalka iyo aqoonta guud barnaamijkaasi oo isaguo qayb ka ahaa barnaamijyo badan oo r t d ay ku maamuusaysay xuskii sanad guurada qaranka ee toddoba iyo labaatanka juun kuwaasi oo u kala baxayay sida curinta heese cusub oo qaran iyo weliba barnaamij bulshada wax laga weydiinayey taariikhda dalka iyo weliba warbixinno dib aanugu milicsanaynay horumarka qaybihiisa kala duwan ee dalkeena barnaamijkan batley ayaa waxaa la kaashanay wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha kala duwan ee iyagu sida dhow wada shaqaynta noolo leh ujeedaduna waxay ahayd si aynu xasuus gaar ah ugu muujinno haliyeyadii ee qaranka naftooda u huray xoriyadeenna r t d waxaay soo qabanqaabisay sanadkan barnaamijkan oo isagu ahaa mid taariikh iyo madadaalaba ay ku duugan tahay mudane wasiir waxaad ii oggolaataa buu yidhi in aniga oo ku hadlaya magaca bahda saxaafadda iyo isgaadhsiinta iyo guddiga qabanqaabada e r t d in aad mahadnaq u soo jeediyo marka hore madaxweynaha jamhuuriyadda taageerada uu noo hayo iyo tusmahowleedka cad ee uu noo jeexay ku aadan war isgaarhsiinta iyada oo sidoo kale aan mahadnaq u soo jeedina wasiirka warfaafinta taageerada iyo taakulaynta sida balaadhan uu noola garab taagan yahay si aynugu guulaysano mas-uuliyadda qaranka uu noo igmaday aniga oo aan ilaaweyn sidoo kale in aan mahadnaq u soo jeediyo hay-adaha kala duwan ee wada shaqaynta iyo taageerada buuxda nala garab joogsaday hambalyo ayaa ini leeyahay buu yidhi waxaan rajaynayaa buu yidhi in aad nagu taageeri doontiin barnaamij dhaqameed cusub oo r t d ay ugu magacdartay jib tano oo dhowaan aan si rasmi ah u dhaqaajin doono buu yidhi gabagabadii xafladdaasi waxaa iyada la abaalmariyey kooxii toddobada ahaa ee ku guuleystay barnaamijkaasi ee taariikhda madadaalada iyo in waxyaabo fara badan ba iskugu jiray oo hadiyado ay guddoonsiiyeen mas-uuliyiintii xafladaasi kasoo gashay waxaana barnaamijkan gaar oo u ahaa dadka ku xirhan intii kasoo shaqeeyay iyo intaa bartaner intaba taasi oo dib loogu maliicsanayay halgankii iyo xornimadoonkii iyo intii halyey io hidalgolay iyo dhammaan dadkii kasoo shaqeeyay hirgelinta barnaamijka taasi oo mudan hambalyo iyo qadarin dhamaan rag iyo dumar intii u geeriyooday ee xornimada qaranka oo maanta ay ahayd mid dib rt dsoo qaaatay barnaamijkaa si dib loogu xusuusanayo ee xornimadaah iyo taariikhdii dalka iyo waxyaab farabadan qaar kamida dadki kasoo qeyb qaatay oo halkaasu wydnoogawaamadareeaatartaka waxaan uga qaybgalay si gaara andpendo wahi wuu aa barnaamij aad iyo aad u fiican ku awaa soo baxay kaalantii sadexaad baan soo baxay waxaanu mahad celinayaa qolada rtdda ee soo qabanqaabisay iyo saaxiibkay n hawshan igula qabqabtay aan u mahad celinayaa waxaan aloo maragtane wxaan ka salaamaya madaxweynaha jamhuiyadda jabuuti mudane ismaaciil margeele iyo maroodiisa iyo waxaan salaamayaa familikeyga dhammaan iyo asxaabtay intiiba intii daawanays oo dhan maaragtaane barnaamijkan aad iyo aad baan u farasanaa ma danjiraha jabuuti u fadhiya rayaad diyadiin saciid bamakrama ayaa kala barbar qeyb qaatay hawlo lagu nadiifinayo e xaramka islamar ahaantaasina uu halkaasi u joogay gudoomiyaha magaalada maka ahna gudoomiyaha arrimaha misjidka xaramka waxaana lagu meeray xaramka biyaha zamzamka iyadoo y kasoo qeyb qaateen ee culamaa u diin shaakhiy sidoo kale brance beter bin sultaan binul cabdilcasiiz gudoomiye ku-xigeenka gobolka maka wasiirka xashkay uqaabilsan arrimaha cumrada maxamed saalax iyadoo intaasi kadibnaalkaasi ay salaad ku oogiataasnay guteencumrada jamhuuriyadda jabuuti waxaa maanta mar kale usoo hooyatay biladda dahabkaah oo radiyaanadii reer jabouti ay ka qeyb qaatay ciyaaraha francohoniga ee sagaalaadee ka furmay kinshasa uu maanta dhilkeera dhalinyarta maxamed ismaaciil ibraahim uu isagu soo hooyay biladaasi dahabka ah orodkii saddexda kun ee miter o halkaasi u ku koray record sideed mirir iyo shan iyo konton segan waxa uu isagu ka badiyey wiilkii la rabay in la moodayay inuu tartankaasi orodka ku badanaye ka socday xulka dalkaasi maroc ayuu orodiyaan karreer jabouti isagoo ku guuleystay islamar ahaan taasina uu kaalinta u horreysay soo taagay orodkaasi saddexda kun e mitir oo ku dhamaaday ee guul jamhuuriyadda jabouti markaleusoo hooyatay kadib markii e dhalinta reer jabuuti ay iyaga ordadaasi ka qabsoomay kinshasa ee francohorniaga iyag kaalmaha orrs soo taageen oo horay ay tanatahay biladii labaad kadib markii momingee lsogo orodkie mitiruguuleystay halka maxamed ismaaciil ibraahim nosna oo kuguuleystay bilada maanta ee dahabka ah iyadooo sidoo kale ayna anaqnayn saamia oo iyaduna kaalinta sadexaad issoo taagtay bilada naxaasta oradkaasi tomankun e miter ee gabdhaha waxaba intuba ay yihiin kuwa maanta mar kale magaca jamhuuriyada jabuuti kor u qaaday oo iyagu cayaaraha si francofoniga ay ahayn kuwa dhalinta reer jabuuti oridiyanada mar kale kor uqaaday sumcadda iyo magaca jamhuuriyadda jabuuti taasina waxaa mudan dadaalka dheeriga iyo sidoo kale waqtiga loo huray in ay intaasi dadaalkaasi ay ku keenaan oo tahay marihii ka dhashay markii tababar xoogan ee loo fidiyay qaabka jirkooga iyo intaba la dhisay taasina waa midaan oronkarno hambalyo ayay mudan yihiin dhamaan intii kasoo shaqeysay hanoqoto tababaraha hanoqoto xogeeyaha sboortiga iyo madaxweynaha jamhuuriyada mudane ismaaciil cumar gele oo mar walba dhalinta reer jabuuti la garab istaagan wax walba ay u baahany orodiyaanada reer jabuuti ayaa ah kuwa magaca iyo calanka jamhuuriyadda jabuutiba kor ugu qaaday cayaarahasi frankofoniga ah ee qaybtii sagaalaad kana furmay magaaladaasi genshanzaa isla cayaaraha si frankofoniga e kinshaza waxaa sidoo kale qeybta orodka ee gabdhaha ku guuleysatay saamiya xasan ordka tobanka kun ee mitir oo iyadu soo gashay kaalinta saddexaad kuna guuleysatay bilada naxaasta gabadhaasi saamiyah ayaa iyadu kaalin hor lasoo gasho iyadoo ay tahay markii ugu horreysay si ay ka qeyb qaadato orodka tobanka kun ee mitir ooyau or rada santa kun ee mitir taasina waxay noqotay ina inay soo gasho kaalinta saddexaad oo magaca jabuutina koru qaado saamiyah xasan waxaa iyadu dhigtay tallaabo hor leh oo orodkaasi ay soo gashay kaalinta saddexaad ee orodkaasi ka qabsoomay kinshasa ee francoforniga sagaalaad ee ka formay magaaladaasi kinshaza ee biladahani waxay ka maragfulayaan e tayada cayaaraha dalkeena gaar ahaan qeybta orodada fudfudud iyo orodaduba taasi oy tahay ee dadaalka iyo taageerada madaxweynaha jamhuuriyadda ula garab joogo hambalyo ayey mudan yihiin orodayaanada reer jawuudsi erag iyo dumarba iskugu jira waasi oo yagu ee kaalmo ugu horreysa issoo taagay oradadaasi ka furmay kinshasa waxaana saamiya xasan nuur ayadu ku guuleysatay biladda naxaasta oo isoo taagtay ee kaalinta saddexaad oradkaasi toban kun ee mitir ee ka qabsoomay kinshaasa waxaanatiriyo hanbaliyo ayaan usoo jeedinayaa dhammaan cid walba o garab igu siisay e haday noqoto ee mas-uuliyiintii kasoo shaqeysay ee tababarka ifidinayay iyo dhamaan madaxweynaha jamhuuriyada xogeeya sboortiga cid walba oo gacanka geysatay intaa halka maanta soo taagno baana hambalyo waxaa an ku dhiiranahaa tiri inaan xoojiyo dadaalkayga oo intaasi aan kor uga sii qaado oo magaca jamhuuriyada jabuuti meel walba ay dhalintooda joogtodiyaanadda joogan aan kor u qaadno ayaa ay tiri saamiye xasan nuur

الحمد لله توازي مصاب حي لكن أنا حن أرد سين ميل متر إن شاء الله لتوا حن ربعين إن شاء الله قالن توه ريسو بحو وحن لكن كسلام موجود محد علنا بدحوينين اسمع العمر جل من وديس خضر محمود حيد وحن الله وما ستين وحن كلون سلام يا مينيس تغدي كان سلام يا مد حن كلون سلام يا جن قال سكري حن كلون سلام يا كرنا لامينا حن كلون سلام يا. يا إن أنا محد علنا يا

dhalinta kaleee reer jabuuti ee iyagu ka qeyb qaadaneysa cayaaraha francophoniga gaar ahaan qeybta jiidooga ah waa ciyaartooyada alexander xuseen oo ku magac dheer esaaso iyo sidoo kale saaso xasan maxamed عبد الله حسن صدق داسي دلنا تجيده كعج هيا يكون تو بركة سكو قادنية كهر أنت إنه بلا من عيارها سي جيده جاي كفر مي كنشاسة وهالقاسي تو برو سعد عينان عبد الله واسي أو تو برحوجن أو lagu dhaseyey qaabdhismaedka jirkooga islamar ahaantaasina lagula soconayo habka ay ugu tartami lahaayeen ayaa halkaasi tababarahu si wanaagsan ugusoo tababaray dhammaan saddexdaasi dhalintala jibouti ee iyagoo isku diyaarinaya in ay ugu qabsoomo cayaartaasi jidokaga kalma ugu horreysana isa soo taagaan waxaa sidoo kale ay qeyb ka yihiin cayaaraha iyo dhalinta reer jabuuti e iyagu ku tartamaya seega francohoni kana qeyb qaadnaad noqoto orodada iyo ciyaaraha iodonska wixii la halmaala intuba ayuu jidoogana uu qeyb ka yahay dhalintan reer jabuuti ee saddexda ah ee iyagu isku diyaarinaysa in ay ka qeyb qaataan cayaarahaasi xoog ee dowladeedka isboortiga ayaa isagu taageero la garab jooga oradiyanada iyo ciyaartooyadaasi isagao ay qeyb ka tahay ee sidii guulo hor leh ay uga keeni lahaayeen cayaarahaasi frankophoniga ee qeybta saga daawadayaal waxaana markana martii noogaa studio-ga waa maxamed isto oo isagu katirsan shaqaalaha gulaha raadiyaha dafaia jamhuriyadda jabuuti gaar ahaan laanta sportiga ama ciyaaraha maxamed horta waxaan ulusoo dciyaaraha francophoniga ayaa ka furmay kenshasa waad arkeysaa in dhalinteena maanta reer jabuuti rdiyaanadaiy kaalmo horleh ay soo taagaan bal guusha intaasi leeg maxaad inooga warami kartaa horta si <laughs> guud faadumoy guushan mid laga soo bilaabo orodkii dimiilka ahaa ilaa maanta kulley hambalyada cidda ugu sareysa dalka madaxa madaxweynaha dalka mudrahiisii weeyaan oo w sifason yojyo dhalinyaradii ka faa'idaysatay ama waa dhalinyaradii ugu mudnayd ee la maalgeliyey <laughs> ee laga rajeynayay tayo tayadiina dhalinyaradii way muujiyeen mudrahoogiina waa la <laughs> arkay waa no. yeah, yeah. e kadee wa maanta dee lagu naaloonayo een biladaha soo qaadeyno bladaha ugu waaweyn ee laga sugayo dhalinyaradani ayaa biladaha olombikada iyo kuwa ambiondmod biladaa waa biladihii bilowga waa habal horay umahayn markii horeba kuwanmahayn laakiin maanta waxay kutuseysaa dadaalkii xidhiidhada dalka hadiiay tahay iyo hadii ay tahay madaxweynihii iyo hadii ay tahay wasaaradii intuba in dhalinyaradaas tayadooda dib loo nooleeyey dib loo dhaqaajiyey la hirgeliyey dhalinyaraduna ay muujiyeen karti iyo dadaal dhinacii biladaa tobankii kun waa remier dm kaalinta koobaade kaalinta labaad ayaan soo kala galnay samiyar oo orodka tobanka kun ordeysa oo markeygai ugu horreysay ay gabadhaa loolameysay oy la loolamaysay ilaa saddex gabdhood oo maarocano oo loo aaneynayo maro waa wadamada iyaduna sidaa aadka imaka spoorka ugu dadaalaya gaar ahaan orodka ayay kamid yihiin oo goobahan adisaaba ay ku sameeyaan gaar ahaan ethoobiya sululta ayay kula sameeyaan ay tababarka ku sameeyaan gabadhaa kaligeed ayay heleen ayey ahayd laakiin faramarnaankamabaxay garoonka aya tira o xalibaan soo sheegnay faadum gabadha m laakiin waxay ku taamaysaa orodka loo yaqaano shanta kun oo ah iyadoo orodkeyga gaarka in ay ku loolamidoonto adiibaado ay libinka gaai doonto inkasta kligeed gabadaas ay taay adana laakiin waa tii ibi inaangaao ayaa rajen maamed mafata waa orodkan biyaha la boodboodo orodkaasi oo sadexda kun ee stebalka loo yaqaano maamed Uh, ismaaciil oo uh, kabtanka hogaamiyaha ama liiderka hogaamiyaha dhinaca orodada isago ah horena ugu ballan qaaday madaxweynaha in uu guul dhalinyaradaasi ay gaari doonaan bilado ay ummaddu ah ka sugto waa ka rumeeyey i ilaa juan ilaa ciyaarihii uh, carabta biladay dhalinyaradu soo hoynayeen laakiin maanta waxaad mooddaa si isdabajooga inay usoo hoynayaan inay baaqi madaxweynaha in ay waajibkii nuskii inay guteen

maanta waxaan joognay <-jur> intaan biladan maxamed ismaaciil fatax aanan qaadin waxaan joognay d c m ayaan ahayn kaalinta tobnaad ayaan ku jirnay ilaa beri iailaa jimcaha waan sugaynaa orodo kaloo fiican baa noo hadray maxamed ismaaciil fataax ombaiydkun iy shanti boqol ayaa berritoola jir addhinacnimada rejo weli waan qabnaa kuley waana waaweyawa dayairqof dii a isku tgtofamoy ay go-aan ku gaadho oo dadkii waxaanu ka goy go-aan ay gaadhaan meel ayaa la gaari karaa waa wax aada loogu farxo dadaalka madaxweynuhuna ma gaabin ayaan leenahay ataledaduna toodii ma gaabin mas-uuliyiinta kale ee ku saleysan ee hadday tahay xidiirkii orodada iyo haddii ay tahay olombikadii hadii ay tahayna may gaabin dadaalkooga haddii ay tahay wasaaraddii spoorka hadii ay tahay may gaabin dadaalkooga allaleh taasi waxay kutusaysaa wada shaqeyn buuxda haddii ay jirto in meel la gaari karo wayna gaadeen welina waan sugaynaa raisltaag aa natiijadu inay sii brt sii kordha biaaasi kordhan hinacaiaaa laba bilayaaootk m buuge waxaan haynaa xabad lacaga ayaan hayna o waaa hanaa jamaal cabdi diiriy oo daalkumagac dheer waxaan haynaa xabed bron ama abed ninaas ayaanhana ymysaamiye xasan nuur ayaan haynaa ooina ku guulaysatay oak abakasugaum lwa a og aro jidogi ayaan makadan arkaynay oyagoona isdiyaarinay waxaalamahura waaan waxaan hubaa oon rajo aada ka qabaa alexander xuseen in uu bilad bilaad la-aanin meesha kasoo noqoneyn waan ku kalsoonhay inuu bilad ciyaartooygaas u kala soo noqonayo wayo kaaliteygiisa ayaan ogahay waxaan ogahay qaabka u ciyaara ciyaartooyigaasi ayaan ogahay oan garanaya waana ku kalsoonahay insa alla alexander xuseen inuu bilad keeni doono iyo ciyaartooyda kale e haddii bara aqqkalaqeybqaadandudaad aada ad madantaay oo warka caawa nagala qayb qaadanya islamar ahaan taasnay noo soo qaada dhigay cayaarahaasi orodadaasi ka farmay kinshaasa horay da hadalkaashaystay istow gacmooda jirbay wax ku goyn karaan bay aad iyo ad baad umaadsantay haddii aana kusii soconno wararka dalka gobolka cali sabiix gaar ahaan casaamo dhalinta reer cali sabiix ayaa iyagu ku tallaabsaday in ay u janjasaaanbaa ku talaabsadaan dhanka inay iskood u shaqeystaan ooa la yimaadaan fikrada hal abuurnimada haday noqoto dhanka waxsoo saarka beeraha iyo dhinac kale dhaqaalaha intuba hadaba waxaaisoo diyaarinay barnaamij isagoo ku xog waramaya qodobkaasi iyo dadaalka ay dhalintaasi u galeen inay iskood ushaqeystaan oo ah ee tallaabada iyo hindisaha madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti baro daahir aya noo soo jeedisada

al abuurka ah dhallinyaradu waa siyaasada dawlada ujeeddadu tahay in shaqa abuur loo sameeyo dhallinyaradaasi loogu fududeeyo inay iskooga ugu shaqaystaan ganacsigu marka hore waa rabitaanka qof kasta inuu rumeeyo oo uu ku qanco naftiisa iyo waxa uu rabo inuu fuliyo intii ay ku guda jireen socdaalka ay ku gaadheen gobolka cali sabiix ayaa waxa ay la kulmeen oo ay arkeen fikrado ganacsi dhallinyarada hal abuurka leh ee gobolkani cali sabiix gobolka cali sabiix kuma cusbo hal abuurka dhallinyaradu iyadoo ay sameeyeen mashruucyo badan oo ay ka hirgeliyeen deegaanka casaamo gobolka cali sabiix waxaa baryahani dambe kusoo badanaya ganacsiga kala duwan sida tukaamada mahaayadaha macdaarada iyagoo haya alaabta guryaha iyo weliba qurcinta dumarka iyo sidoo kale saansle iyadoo ay cali sabiix ay ku caan tahay beeraha oo ay si weyn uga faa-iideysteen dhalinyarada iskooda u shaqeysta ee gobolkaasi cali sabiix hindisaha fikradani ganacsi ee dhallinyarada cali sabiix ayaa waxay sii xoojinayaa bandhigyada aqoon koroorsiga iyo tobabarada loo fidinayo dhallinyaradaasi oo ay soo qabanqaabiso kooxaha dhallinyarada hal abuur kale e caasimadda si loogu iftiimiyo dhallinyarada inay iskooda u shaqaystaan taasoo ah hindisaha madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar gele in la dardargeliyo hal abuurka dhallinyarada fadxiyo iidde ayaa ka mid aha dhallinta iskooda u shaqaysata ahna dadkii ugu horeeyay ka faa'iidaystay inay ganacsi u gaar ah samaystaan gaar ahaan dhanka beeraha intii ay socdaalkaasi ku jireen waxaay la kulmeen dhalinyaro cusub oo hal abuur ganacsi ka bilowday deegaanka casaamo taasoo ah casaamo goob ku haboon beeraha dad badan oo iskooda u shaqaysata ayaa deegaanka casaamo ku leh beerooyin kheyraad badan ka soo baxaan oo ay u iib keenaan caasimada cabdilaahi ayaa kamid ah dhalinta iskooda u shaqaysata cabdilaahi waxa uu ka qalinjabiyey jaamacadda jabuuti kaasoo kala wareegay beerta aabihii oo si weyn uga shaqaysta wax soo saarka beertana ka faa-iideystay macaamiil badanna ku leh caasimada haddii ay noqoto suuqa

لدي عبدو وحا او كمدي هاي استغونا دل نتا يغو اسكو دا اوشا قيسا على السبيح وانا تو لدي وحا كقلنجبي كاقل جامعة دا جبوتي استغو شاقا دي ساكا انو كفورتو غوبل على السبيح مخايد لدي فكرة داني h inuu iskii u shaqaysto waxy ku dhalatay isagaoo waxbarashada jaamacadeed ku jira isla mar ahaan taasna usoo bandhigay asxaabtii inuu ku rajan wanyahay inuu mustaqbalka noqdo qof iskiisa haqysta ugu dambeyn ladiiyay cabdoo waxauu mahaayad casri ah ka furtayrta taasoo ah mahayad casriah laba bilood ka horna la furay mahayadan ayaa ah mayad wax walba oo cuno laga heli kro الله يبان أيان أيان ما شاء الله رأي على آدي آدي أن آدي آدي أجوغان آدي آدي قرب يوحك سوي لقرب جوغان هبين وايو ماتا ويكوف رحسيهين من نظيفة كهلا نظيفة وعلى السبيحة سدو سدو مدحمينا هذا الكويري الحاج اسمع علي مرجيلي دل كي الجشتو ما تقدر تسير ما مركز

inhaaa waxaan u tala jiraana inaanrr sii weynayo adaansii weynyna labadan ee dhallinyar ee hal abuurka ganacsi leh ayaa si mid ah wax dhaqaale ah oo dibadda ah ka faa'iidaysan balse ka midhadhaliyey rabitaankoogii iyo dadaalkoogii ku aadanaa inay iskooda u shaqaystaan dhalintaasi reer cali sabiix iyu ka miradhaliyay hedalkii iyo hindisiii madaxweynaha jamhuuriyadda inay iskudu shaqeystaan hambalyo ayaan leenahay e sidoo kale dhallinta ku guuleysatay oradadaasi ka qabsoomay kenshaasa haddii aan wararka dalka kusii socno gobolka tajooranah waddada isku xiraysa tajoora iyo balxo waxaa ka bilaabmay goobo ganacsi oo dadka reer tajooriya balxo ayay ku tallaabsadeen in ay la yimaadaan fikradaha shaqa abuurka ah oo halkaasi ay ka helaan dakhli taasina waa mid ay kaga baxayaan camal la-aan dayo saboolnimada oo halkaasi ay ka furteen goobo ganacsi oo nin walba raawitaankiisa waxu ku haminayay uu ka furtay islamar ahaan taasina ka meeradhariyay ee daliyaga ugaar aay ku shaqeystaan haday noqoto ganacsigooga u gaarka ah waxaana wadadan ay tahay mid e, kamira dhashay islamar ahaantaasina ay stien, see, yegule, de, daha, wadduin, ka faaideysteen dadweynaha kunool gaarkaasi yg la imfikradaha sidoo kale wadooyinka kale koonfurta ee jabuutiga laafo ayaa iyadoona ay qeyb kayihiin hawlahaasi oo dhalintaasi e, waqooyigu ayagu la yimaadeen ee dadaalo horleh dajoora balxo ayaa ka marag furaysa in ay tahay dhaqaalahaasi mid ay ka mira dhaliyeen dadka degan o goobahaasi kuwaasi oo iyagu ka faa-iideystay maaliyadda sanduuqa sacuudiga ee horumarka dhaqaalaha carabta wadda dantajoora barxo ayaa iyadoo ah waddo ay adhalisay isla mar ahaantaasina faa-iido u keentay dadka degan oo goobahaasi si ay iyagu la yimaadeen fikradda shaqa abuurka iyo inay iskood u shaqeystaan oo farxad gelisay dhammaan dadkaiyagu iska leh ganacsigaasi da-di doontaba ha noqotay ee iyagu uga furmay ganacsigooga ugaarka oo ka marag furay inay ka heleen dhaqaalahooga islamar ahaantaasina ay ku tallaabsadeen horumar iyo in ay ka baxaan saboolnimada baafin waxaa la baafinayaa ehelka gabadha yar ee loogu magacdaray caasha mubaarik axmed ayaa la baafinayaa ehelkeeda haddaba agaasinka ammaanka ee ciidanka booliska ayaa baaq u diraya cidda garata gabadhaas yar in ehelkeeda la gaadsiiyo in gabadhaas yar ay ka arkayaan shaashada ay da-deedu tahay toban jir waxaa dhalay oyo khadiija xuseen aadan ayaa dhashay gabadhaas yar waxaanaay ku magac dheerta tahay caasha mubaarak axmed waxaa laga baafinayaa ehelkeeda gabadhaas yar waxay degantahay xaafada bekaduus oo muddo laba cishaba ay dadkoogu ayna arag haddaba cidda gabadhaas yar garataha la xidhiidho ehelkeeda amba lambarada komisariyaaga hodan ee koob yo abaaayo soonobyaaaaaaaamba koob iyo labaatan lix iyo soddon labaiyo afartan sagaal iyo soddon kuwaasi oo soo gaari doonaa komisariyaaga hodan islamarahaantaasina soo qaadin waraqooga si, si gabadhaasi yar loo gudoonsiiyo haddaba ehelka gabadhaasi yar ayaa la baafinaya oo la sheegayaa in gabadhaasi yar ay ka maqan tahay haddaba cidda garata halasoo xidho lambaradaasi ama komisariyahaga hodan ha gaadhaa qodobbada warka caalamka hay-adda unesco ayaa ku baaqaysa in venis ay iyadoo sii dabar go-ayso khadiir geedi ayaa ka faaloonay qaramada midoobay ee unesco ayaa iyadu soo saartay ee fayl ay kaga waramayso deegaanada dabar go-aya mustaqbalka ay aadka uga cabsi qabto in ay si deg deg ah deegaanadaasi u dabar go-aan hay-addu waxa ay sheegtay in magaalada lagu magacaabo venis oo ka tirsan dalka talyaanigu ay noqonayso jasiirad xaddeeti aan loo dalxiis tegin kadib markii ay sheegtay in ay tahay mid aada u nugul oo iyadu dabar go'aysa kadib markii ay saamay ballaadan kala kulantay isbedelka cimilada ee sida ballaadhan ugu habsaday caalamka hay-adda qaramada midoobeae yunesco ayaa waxa ay soo saartay degniintan marka xigtana waxa ay soo jeedisay talooyin mar kaleyta dib loogu soo celinayo dhartii iyo weliba dhug lagu soo celinaya dhartii iyo weliba sidoo kaletee waxyaabihii ka dhisnaa ee jasiiraddaasi lagu magacaabo venus ee iyadu ka mid kahaa dalkaasi ee talyaaniga waxaa arintan ay kusoo beegmaysaa iyado jasiiradda lagu magacaabo venis ay noqonayso mid iyadu si balaann u dabargo-day kadib markii abaarta ku habsatay ee dalkaasi talyaanigu ay keentay in deegaankaasi quruxdii iyo bilicdii uu lahaa uu beelo dalka greegana dabkii ka holcamayay dalkaasi <muchas> greega ayaa y sheegeen mas-uuliyiinta <muchas> dalkaasi <muchas> greega in la xakameeyy oo la damiyey dabkaasi mar kale iyo khadiirgeedaa dalka greegta ayaa si rasmi a ugu dhawaaqday inay ku guulaysatay in ay iyadu dabisa dabkii xooganaa ee bilaha ka shidmayay dalkeeda kadib markii lasoo gabagabeeyey dabkii qabsaday kaymihii kala duwanaa ee dalkaasi greegta kaasiyo sababa dhimashada in ka badan dhawr iyo labaatan ciidamada damdemiska ee dalkaasi dawladda dalka greegta ayaa tan iyo markii ay bilaameen dabku xoogan ayaa waxa ay ka daadguraysay deegaano fara badan oo ku yaala ee dalkaasi in ka badan labaatan kun oo qof oo laga cabsi qabay in dabku uu soo gaadho guryahooga dawladda dalka greegta ayaa si rasmi a ugu dhawaaqday maanta in ay si rasmi a u damisay dabkii haystay kaymaha dalkeeda sidaasina ay ku soo afmeertay cabsidii laga qabay in dabka haysta dalka greegta gaar ahaan xilliyadan xagaaga uu noqdo mid aan la kerin in iyada la damiyo dhinaca kale dalka talyaaniga ayaa la sheegayaa in dab xoogan uu qabsaday kaymo badan oo ku yaala iyadoo laga cabsi qabo in dabkaasi uu kusii siiqo deegaano farabadan sida lagu dhiga warbixinta dhaawadayaal qodobkaasi ayaa ugu danbeyay warkeygii habeenimo intaan warkano kal ukulmn waxaudhfdha nay iylla